inka badan 25 gaari oo tignika ah iyo ciidan tiro badan ayaa boqor Ismaan oo Maxamuud Gurmad uu ku hoggaaminayay ciidaha hore ee buu hoodle oo gurmadku ku qulqulayo furimaha dagaalka ayaa ah kuwo ay buux dhaafinayaan ciidamo u diyaaray inay difaacaan deegaanka hordhaca gurmadka beelaha galxijis ayaa isaguna gaaray maanta galgal iyo deegaamada buu hoodle duleedkiisa oo ah fariisimada ciidamada SSP xaaladda ayaa deganayd labadii maalmood ee ugu dambeeyay deegaamada qori lagu diyo aagagii lagu geelamay warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay tignikadii ugu badnayd oo wadata agabkeedii kale ee dagaalka sida booyadaha iyo ambalaasyada iyo ciidamo tiro badan ayuu hoggaaminayaa boqor Ismaan oo Maxamuud Gurmad oo ku wajahan saacadaha foto ay nagu soo haya jiidda hore ee qori lagu boqorka ayaa si weyn loo filayaa hadalkiisa iyo waxa uu ka yiraahdo dagaalkii laba maalmood ka hor ka soconayay 12 saacadood in ka badan duleedka magaalada buu hoodle oo ay isku haleeleen ciidamada beelaha dhulbahante ee maleeshiyaadka iyo kuwa militariga Somaliland SSB oo iska rabsanaya balse boqorku sidii hadal looga sugayay ayuu tallaabo ficil qaaday iyadoo ciidamadaas tirada badan iyo tignikadaasi oo boqorkuna la socdaa ay haatan safarka ku sii jireen haddoorkii beelahaba jeclo hadday tahay siyaasiyiin saraakiil ciidan madax dhaqameed ayaa ku sii qulqulaya deegaankan ay ka socdaan dagaaladu iyadoo aan deegaamada kalena la hidlayn hadday tahay gobolka Sanaag iyo hadday tahay galbeedka gobolka Soolba ee loo diyaariyay ciidamadii difaaci lahaa haddii ay weeraro gaadashay ku soo qaadaan beelaha dhulbahante oo 2025 doonaya dalbalaarsi gurmadka beelaha galxijis ayaa isaguna ku sii qulqulaya jiidda buu hoodle iyadoo hordhiciisiina uu gaaray maanta ciidamo hubaysan oo hiil walaal ah ayaa si hagar la'aana loogu soo dhaweeyay halkaasi waxaana ay ku biireen fariisimada ciidamada SSP iyo kuwa militariga ah ayay halkaasi ku leeyihiin midnimada iyo milanka hadda ka hana qaaday gobollada bariga Soomaaliland ee meel looga soo wada jeestay in la difaaco ayaa ka dhashay daandaansiga beelaha dhulbahante iyo weerarada isdaba jooga ee ay gaaraabixinayaan deegaamadaasi iyagoo aan marnaba ka nasanaynin ujeedka iyo hadafka ay leeyihiin oo haatan ay xaqiiq tahay inaanu hirgelinin iyadoo ay sidaa tahay dadka reer Soomaaliland ayaa waxa ay ku diirsadeen in la wada fahmay maanta beelaha dhulbahante libintii ay ka gaareen magaalada Laascaano ilaa iyo ay helaan mid u soo labaysa ama ay guuldarro la kulmaan inaanay istaageyn weeraradooda taasina ay tahay mid ka hortageeda u baahan madax dhaqameedka beelaha habar jeclo ayaana maalinimadii shalay ahayd kasbaday taageeradii ugu badnayd oo ay lumiyeen labadii sannadood ee ugu dambeysay kadib markii ay siyaasadda ku dhex milmeen ka hadli waayeen duulaamada iyo magaalooyinka la gubayay ee ka socday gobollada bariga Soomaaliland hase yeeshee maalinimadii shalay ahayd oo ay qaateen go'aan cad oo ahaa kan ay dantu khasabtay ee aan mid lagu doorsadaa jirin ayaa iyagana si weyn loogu diirsaday inay colaadda ay go'aansadeen muddo badanna madhadhaaminayeen nabadgelyadeeda la qaataan beelaha dhulbahante madax dhaqameedka habar jeclo iyo inay keenaan nabadgelyo aan gaadashi lahayn ayaa iyagana looga fadhiyaa wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aal